kadib markii subaxnimadii hore saakay magaalada caasimadda ee Hargeysa ay jirmaada kaga soo bilaabeen lugtii shanaad ee safarka samawade oo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan yahay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo wafdi ballaadhan oo safaradiisa ku heelin ayaa ugu kuurgalayeen habsami u socodka diiwaangelinta codbixiyeyaasha isla markaasna ay kaga qayb qaadanayeen dadaalka loogu jiro sidii suuubta Soomaaliland isku diiwaangelin lahaayeen ayaa intii ay gudoomiyaha iyo wafdigiisu ku guda jireen safarkaasi waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay dhammaan deegaamada ay socodka ku dhexmarayeen hase yeeshee safarka iyo booqashada deegaanadu waxay ahaayeen kuwo kala xiiso badan waxaa xusid mudan in markii wafdigan uu hogaaminayo gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo hore loogu soo dhaweeyay degmada Waridaad iyo deegaamada hoos yimaada ay soo gaadheen degmada taariikhiga ah ee Garadag ee gobolka Sanaag waxaana si diirran ugu soo dhaweeyay degmadaasi Garadag salaadiinta waxgaradka odayaasha duqa degmada Garadag golaha deegaanka Garadag boqolaal gaadiid ah fardo iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Garadag waxayna ahaayeen kuwa aan u kala hadhin si qiir iyo kabiir reer Garadag soo dhaweynta gudoomiye Cirro waxayna gudoomiyaha iyo wafdigiisa ku qaabileen barxadda geedka nabadda ee Garadag oo ah geedka ugu taariikhda weyn bariga Soomaaliland waxaana lagu xasuustaa mahadooyin dhaqameed lagaga arrimiyay geedkan sidoo kalena waxa ay reer Garadag goobta geedkan ku maamusaan cidda ay doonayaan inay hoggaanka dalka ay qabato hore waxay ku caleemasaareen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan waxayna maanta geedkan kaga dhawaaqeen inay jeclaysteen in madaxweyne Siilaan uu beddelo noqdo gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cirro waxa madashaasi ugu horeyn ka hadlay maayarka degmada Garadag oo wafdigan ka socda xisbiga wadani ku soo dhaweeyay degmada facaweyne Garadag wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cirro isla markaana musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani iyo wafdiga ballaaran ee uu hoggaaminayo waxaan ku soo dhaweeyaynaa degmada Garadag oo ku taala sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay hoggaanka xisbiga degmada madax dhaqameedka iyo salaadiinta Garadag waxayna si isku mid ah uga qaadeen in maanta reer Garadag uu diyaar yahay inuu ka qayb qaato higsiga isbeddel doonka ah ee sanadka fooda inagu soo haya gudoomiye ku soo dhawow degmada Garadag baan aad kugu soo dhaweynaa adiga waftigaagaba ku soo dhawaada waa maalinta gosagada noogu timaadaan dhaqan waxaanu dhalay soo dhaweyn wanaagsan adan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha xisbiga wadani waxaanu kugu soo dhaweynaynaa Garadag ku soo dhawo gudoomiye laakiinse maanta sinaayo la tusarmayna muusan la tusarmayna haddaan wax ka dabayn maana muusan la tusarmayna xisbigii cidna waa lagtiino maxamed bay maraysaa waxaanu nahay Soomaaliland intiraaf ma hayn haddana magaceennu baraakood maama u gaadhay taariikhaha xisbiga wadani haddaan wax idin ka taabto waa xisbiga quriya isagoo mucaarada dowladaha adduunka intiraaf ka baadi doonay qaaradda afrika shaayi qaaradda yurub taageerayaasha haddar ku taagani ma aha intii xisbinimada taageerayaashaadii waa taageerayaashii iyagoo caloosha aynu ku soconayno inala codaynayay inoo taageerayay aad iyo aad bay mar labaad iyo mar saddexaad ba kugu hanweyihiin isagoo ururnimay kala soo baxayna ilaahay madaxweyne waa kula soconaynaa xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Dheere Reyte oo ka mid a mudanayaasha laga soo doortay gobolka Sanaag iyo marwahinde jaamacga oo iyana ka mid a siyaasiyiinta deegaanka Garadag ayaa sharaxaad ka bixiyey sida quruxda badnayd ee reer Garadag u soo dhaweeyeen safarkii gudoomiyaha waxaan leeyahay gudoomiye ku soo dhawow waad aragtaa reer Garadag siday haddii bidmaayo kaliya laaba ay ku soo dhaweynayaan waxaan hubaa sidii anigaba layga doortay codka badan uga helay inaad ka heli doonto maalinta doorashada tumaya golaha wakiilada qaranka Soomaaliland xubinta saddexaad ee mas-uuliyadda Soomaaliland faras aanu ku maamuusayno maadaama oo uu maanta tahay maalintii koowaad ee uu geedka kasoo qayb galay gobka Garadag waxa munaasabadaasi iyana buraanbur qiimo badan ka tirisay hobolad xaawo siciid ninkii riyaadi iyo ninkii roora meel ilaa qabiilkii ku faanayo kii qashaar samaal isagu runahaan ayuu reerta ugu jira rakaabsan maaye dadku idilayaa ku rabo
gudoomiyaha golaha wakiilada ana gudoomiyaha iyo musharaxa xisbiga wadani mudane Cabdiraxmaan Cirro ayaa uga mahadnaqay soo dhaweyntii lala dhacay ee qiimaha lahayd ee reer garada ku qaabileen idinku baa isbeddel samayn kara codkiina ku samayn kartaan halkani taariikhi badan bay leedahay waa degmo taariikh weyn waxaa ugu dambeeyay shirki caanka ahaa ee axmed siina ayaa ku soo saarteen laakiin axmed sanad kan musharax ma aha waan isleeya musharaxa ugu dhowey garmada dagaalag waa aniga gabagabadiina waxaa munaasabadaasi lagu guddoonsiiyey gudoomiyaha xisbiga wadani faras ay reer garadag ugu talagaleen inay ku muujiyaan inay doorkan sii doonaan taageeradooda iyo cududoodaba tii ay hore u siiyeen madaxweyne Siilaan iyo Midleeg maadaama aanu maanta sharaxnayn madaxweyne Siilaanna waxay sheegeen in garadag siyaasada qura ee codkeeda yeelanaya labeenayo Siilaanna uu yahay Cabdiraxmaan Cirro intaasi kadib waxaa la gudagalay cusmad qado ahayd oo reer garadag ku qaabilay wafdigii xisbiga wadani ka socday ka hor intii aanay uga sii socdaalin dhinaca iyo degmada Ceelaf weyn oo wafdigan gudoomiye Cirro loogu soo dhaweeyay si ballaadhan waxayna ahayd midan reer Ceelaf weyn oo kala hadhin soo dhaweynta gudoomiye Cirro iyo wafdigiisa waxayna ku maamuseen oo u dhigeen rooga cas ee lagu qaabilo madaxweynayaasha caalamka oo ay ku maamuseen kuna muujinayeen taageerada ay u hayaan xisbiga wadani iyo xubnihiisa waxaa halkaasii ku soo dhaweeyay odayaasha iyo salaadinta dhalinyarada iyo hoggaanka xisbiga kulmiye waxaana dadka madashii soo dhaweynta Ceelaf weyn ee gudoomiye Cirro ka hadlay kamid ahaa isla markaana gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo waftiga culus uu hoggaaminayo waxaanu ku soo dhaweynaynaa degmada Ceelaf weyn ee ka tirsan gobolka Sanaag madaxweynihii dalka weyn dad kale waxa dheertii rooga casa dhigteen insha Allah maalii maanta ahay ayaa midhiisa guran doontaan gabagabadiina hoggaanka wada ayaa munaasabadaas uga mahadceliyay soo dhaweyntii aan loo kala harin ee reer Ceelaf weyn ku qaabileen Ceelaf weynna wadani way tirsanaysaa soo saas maaha insha Allah waqtigeedaynu gaari doonaa maalinta codkeenu ballami doonaa laakiin maanta waxaan u nimid xabinimada caawa ah waxay wafdiga gudoomiye Cirro ay ku hoydeen magaalada Ceelaf weyn oo ay subaxnimada berri ah uga jarmaadi doonaan dhinaca iyo magaalada Ceerigaabo ee caasimada gobolka Sanaag Cali Mahdi Jibriil Xasan Televishinka Caalamiga ee Bulsho magaalada Hargeysa.